shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa shaacisay inay joojisay duulimaadyadii ay ku mari jirtay hawada Soomaaliya kuwaas oo tagi jiray dalalka Aasiya maamulaha guud ee shirkadda diyaaradaha Ethiopia Masef Tasi ayaa sheegay in shirkadda go'aankan ay gaartay sababo la xiriira in adeegga duulista hawada Soomaaliya uu sanahayn mid amaan ah sidoo kale maamulaha ayaa tilmaamay in go'aankan uu la xiriiro dhacdadii ka dhacday hawada Soomaaliya bartamihii bishii aynu soo dhaafnay ee Febraayo iyadoo la raacayo habdhaqanka caalamiga ah waxaanu ku wargelinay hay'adaha duulista rayidka ee qusayso markii shilka noocan oo kale uu dhaco waxaan lagu wargeliyay hay'adaha duulista rayidka ee Soomaaliya iyo Ethiopia ayuu yiri Taftaase sida daraadeed maalin kadib dhacdadani oo dhacday Axadii Febraayo 17-kii sanadkan 2024 waxaan shaaca ka qaadnay in Ethiopian Airlines ay go'aansatay inay joojiso isticmaalka hawada Soomaaliya iyo sii raaciyay hadalkiisa dhinaca kale maamulaha ayaa cadeeyay in duulimaadyadii ay diyaaradaha shirkadda ku tagi jireen Muqdisho iyo Hargeysa uusan waxba iska bedelin oo ay sidoodu yihiin isla markaana aysan wax dhibaato ka jirin dhinacaasi waxa muddooyinkii u dambeeyay ka taagnaa hawada Soomaaliya muran u dhaxeeyay maamulka Soomaaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya murankan ayaana salka ku hayay khilaaf ka dhashay heshiis safgarad ah oo ay wada gaareen dowladda Ethiopia iyo maamulka Soomaaliland kaasoo ku saabsanaa bixinta qayb ka mid ah badda Soomaaliya tan iyo heshiiskaasi diyaaradda ay lahayd Ethiopia ayaa laga celiyay hawada Soomaaliya waxaana muddooyinkii u dambeeyay Soomaaliland ay shaacinaysay in wixii carqalada ee ka dhasha ay u taalo Soomaaliya aadan Alxam TV ga Shabeelle Muqdisho Abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada